calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warar degdeg ah qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan hoteelka lagu magacaabo Hotel Africa halkaasi oo ay ku shirayaan dad saraakiil iyo siyaasiin ah isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ilaa iminka lama helin qasaaraha rasmiga halkaasi ka dhacay hase ahaatee ilaa dhowr qarax ayaa ka dhalatay maadaama halkaas la soo weeraray durbaba ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay hadii aan hoteelka Afrika wax yar aan ka sheegno daawadayaal maadaama wararkayna habeenimo noo soo socda laakiin ilaa saacadii la soo dhaafay lagu dagaalamayay hoteelka Afrika waa hotel aad u mashquul badan isla markaasina maanta waxaa ku shirayay sida wararkayna hore aad ku daawateen odayaasha dhaqanka ayaa beelaha hawiye ayaa ku shiray deetana markii halkaasi ay ka baxeen kadib ayaa waxa yimid odayaal iyo saraakiil oo ka mid yahay General Indacade wararka sidoo kale wararka ayaa sheegaya General Indacade in la soo badbaadiyay in hadaba dad beel gaar ahi ayaa ku shirayay waxayna ka shirayeen dilkii gudoomiyihii hodan ee degmada hodan allah u naxariistay dhaga joon beeshaasina waxaa la leeyahay waa beesha bilwinta habar gidir maadaama ninkii uu ka dhinta uu ahaay dadka ka shirayana ay ahaayeen dad isku beel ahay hoteelkani waa hoteel aad u mashquul badan waa hoteelka saldhiga uu ahaa midowda musharaxiinta mucaaradka oo har iyo habeen ay ku shirayeen waa hoteel aad iyo aad u mashquul badan waa wuxuu ka mid yahay hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho waa hoteelada ugu ammaanka badan hase ahaatee dadka weerarka soo qaaday oo ahaa ururka Al-Shabaab ayaa in muddo ah ay ka dhex dagaalamayeen sugan oo aan soo gudbinayno oo xaqiiqda ah inta dhimatay ilaa iminka ma naqaano laakiin waxaa macquul ahay ilaa caawa in lasoo afjaro hase ahaatee wararkayna hore subaxii ayaad ku daawan doontaan daawadayaal muuqaalada baraha bulshada la wareejinayay waa hoteelkii oo qaraxyada ka dhacaya iyo rasaasta ka dhacaysa hase ahaatee iminkadan aan ila hadlayna wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in lasoo afjarayo oo halkaasi ururka Al-Shabaab intii u dambeysay markii ay xabadaha ay ka dhamaadeen qaarkood ay isqarxinayeen maadaama qaraxyo ay isku soo xireen Al-Shabaab ayaa naqshadii hore bedeshay oo ahaa markii 5 qofood ay soo galaan gudaha dagaalamaan deetana la dilo ama la qabto laakiin iminka waxay sameeyeen markii gudaha ay u soo galaan hoteelka rasaasta markii ka dhamaato qarax ayuu isku xiray kadib intii la qaban lahaa ayuu qaraxaasi ku sii salfanayaa inta u dhow si kastaba ha ahaatee khasaare aad iyo aad aan loo shaacin ayaa jiro hase ahaatee khasaare badan waa uu jiraa Hotel Africa waa hoteelka ugu weyn ee ay ku shirayeen midowga musharaxiinta mucaaradka faahfaahina dheerada ayaa ka soo baxaya qaraxii xoogganaa ee weerarkii lagu qaaday Hotel Africa ee ku yaalla magaalada Muqdisho gaar ahaan agagaarka isgooyska kilometer 4 ee magaalada Muqdisho qaraxani ayaa ku bilowday gaari walxaha qaraxa laga soo buuxiyey oo sida la sheegay lagu dhuftay albaabka hore ee hoteelka waxaana kadib xigay laba qarax oo kale oo rasaas xoogan la socotay waxaa kadib gudaha hoteelka galay koox xubaysan kuwaasi oo dagaal u dhex maray ciidamada ilaalada hoteelka iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo joogay bar control ee hoteelkaasi u dhow afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa iminka waxa uu soo qoray Sadiiq Cali ayaa sheegay in dad badan laga soo badbaadiyay hoteelka balse uu rumaysan yahay inuu khasaare nafeed jiro wuxuuna intaasi ku daray inuu la soo wadaagi doono warbaahinta galabta ilaa iminka ayuu ka socday hoteelka weerarkaasi wararkayna xiga ayaa ku daawan doontaan daawade u diyaar garooba saacad kadib wararkayni habeenimo
علن سيد ميديا اوي ما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دك دك فضلا نلا تشوك او سبسكرايب سار تشانل كينا هدي اد نوغو عصوبتاي مع السند.